shirkan jiraayo magaalada Hargeysa ku qabteen gudiga saahan barwaaqo ayaa waxay baaq culus ugu direen xukuumadda Soomaaliland baaqna ku waajahan dul ay sheegeen in hor madaxweynaha Soomaaliland u siiyay wadada cad oo ay sheegeen inuu dhisanayo mid kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyagu arrimahan si aad ugu hadleen waxay tilmaameen fari tahdiya ay dulu fahiyay madaxweynuhu wadigriita ku bixiyay in daana dhibaato naga haysatay oo mar walba in madan dawladda uu soo joogaa ay bisanayeen labadii dhexdii toban blog iyo bad bay ahaayeen labadii blog ee wadada cad lahayd loogu talagalay in lagu dhiso ayuu baa uga taaglaaday dawladdii hoose sidaa darteed waxaan dawladdu way ogtahay cid waliba way ogtahay waxaan dadka deegaanka ee daneeya wadada cad u sheegayaa in blogoodii dawladdii hoose inamadii joogay ay ku yihiin dulimaad hadda wixii ka dambeeya dowladda dhexmaha mushkilna hadda wixii ka dambeeya inuu mas-uul kamid dihiin wixii halkaa ka dhacay dambe intii aanu dadaali karinay waanu dadaali sidaa uu sheegay guddoomiyuhu runtii warooga wadada cad la siiyey ee madaxweynuhu dictator ku bixiyey waxa runtii dhisanaya nin xildhibaana oo dowladda hoose ka mid ah xildhibaanku waa ninkii loo doortay inuu ilaaliyo dalka iyo dowladda hoose Hargeysa deegaankeeda ninkii loo doortay inuu ilaaliyo baa ku dhiiranaya oo leh waxaa la siiyey wadadii bartankeedii cadeed oo waa dhisanaya maayirkiina runtii wuu u saxeexay oo sidaa ku cad warqadaha la arki doono waa loo saxeexay oo waxay tusaysaa in maxamku idhaahdaayay la siiyey waa wado waa meeshii laga xishoon jiray waxa wax loo doortayna u dooranaynay dhallinyarada inay qiiro yeeshaan ay dadkii dalkooda ilaashadaan oo ay wax taraan waxaan ku hadlaynaa waxa weeye waa baroogii madaxweynuhu ku bixiyey dictator waa baroogii wadada cad la siiyey waxaan u leenahay ee kuwii loo idmaday inay ilaaliyaan wadooyinka oo iyagu ciddii kale ee xidhi lahayd ay ka ilaaliyaan haddii iyagu iyagii ay usoo dhaqaaqeen inay wadooyinkiidii xidhaan oo iyagu wadooyinka dhistaan waxaan filayaa sharcigu dowladdu inaanay taa ogolay waxaanu jecelahay in dowladda dhexe arrintaas soo farageliso in ay nala eegto balhadda hadalka aanu leenahay xaqiiqdiisa mar walba waxaan u taaganahay haddaanu nahay guddida saan barwaaqo in wixii nabadgelyada iyo horumarka ku jiro iyo wixii wanaaga ee dalka usoo kordhaya sida dowladda ugu taagan tahay si lamid a inaan anaguna ka garab shaqayno sida arrintaa odayda ka hadleen waxaan aada iyo aad aan uga xunahay arrintaasi toddobaad ka hor waxa ka dhacay gacankaada waxa isku dhacay bulshada deegaanka iyo ninka xildhibaanka ah ee xasan shaar la yidhaahdo taageerayaashiisa ninkaasuu doonaya inuu wadada dhiso dhaawacyaa ka dhacay haddii aan iminka deg deg wax looga qabanna waxaan caddaynaynaa indhii ku daadan doono arrintaa waxaa ka mas-uula maayirka caasimada maayirka caasimada waxaan u sheegaynaa inuu xilkiisa guto inuu ka noqdo khaladaadku ku jiro inuu arrintaasi faraha kala baxo boloodka wadada cad inaanu dadka isku dilin deegaanka iyo odayaasha iyo bulshada aanu kala fogeyn waa ninkii ilaalin lahaa waa ninkii loo doortay inuu mas-uuliyadda caasimada iyo nabadgelyada iyo bulshada madinteeda horta maayirka caasimadu maanta wuxuu ka dhigan yahay sidii ninkii inanka keliya dhalay ee inankii ku dhibatay ee ilaa aabbaheebana ku habaari kari maayo igama goodin kuna ducayn maayo igamaad mutaysan runtii balooga markii hore uu nagala shaqeeyey deyrkiisa sharciyeyntiisa wadooyinkiisa dhulka wadada cad uu nagala shaqeeyey haddana wuxuu noqday in raadkiisii dib u qabtay oo haddana wuxuu soo bixiyey wadadii uu isagu sharay wado ku soo qoray faylkaanu hayno ayuu dib u bixiyey ciddu siiyey maaha shacbi waa xildhibaan xasan shaahr waanu caddaynaynaa waa xildhibaankaasoo meesha la yidhi dowladda hoose waa xirsiga meesha ayuu ahaan jiray marka xaqiiqda laga hadlayo oo wuxuu yidhaahdo lagama soo noqdo xasan shaahr wuxuu suuqa geliya anigoo reeraa lay diidaya
waxaan u leenahay anaga dhulku siinayna kaala kayaga ku siin doonaa Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.